تركيغا ayaa ku guuleystay tijaabada duulimaadkii ugu horeeyay ee diyaarad casri ah. TikTok ayaa lagu eedeeyay inay faafiso macluumaad maran habaabina. Waxaa la soo saaray liiska madaxweynayaashii soo maray Mareykanka kii ugu wanaagsanaa iyo waliba kii ugu xumaa dhinaca waxqabadka. Kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeennimo kulan. وعيقلين وصوق بنقابي حفيز كوقابل سان دولة ديغان كصومالي دا كهورتاق يولي بحكمين تاحنون كهالستي HIV-AIDS ايالوكو قبتي مقالة دا تكتيغا ادب وريه من حسين ايالا سعوتي واربحنتان كدياريسي كلن وعيقلين اها وصوق بنقابي حفيز كهورتاق يا حكمين تا عدر كديلاغ HIV-AIDS ايا كاقب صومين مداشا شرارك اي كلية دا براشا دا فرسابة دا قعانتا كلن كان ايالو قبتي ارضي دا وحكا براتا كلية دا سي ujeedada kulanka ayaa ahayd in laga wacyigeliyo ardayda cudurkaasi iyo sidii ay uga fojignaan lahaayeen waxaana ka soo qayb galay madasha wacyigelinta wasiirka xafiiska ka hortaga iyo xakamaynta cudurka HIV/AIDS ka mudane Cabdiraxmaan Nuur Cabdi iyo wasiir ku xigeenka iyo sidoo kale maareeyaha kulliyada barashada farsamada gacanta waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay maareeyaha kulliyada farsamada gacanta Nasri Ahmed Jaama runtii kulankeenan saaka waxbarashadeena سيتو سما درکتی یو خوشی آب نمیشنه. کل مسیدان و کلا لگا سو قبته دمان کلیه ده که چیه مقاله ده گران کو نهر سیده یو کلی یه حبیس که میشه TTC دلفته ده. این لگا قبته کلی قرشیال بچیری. مرگا ساک این نگه و این لگا چوگه کلی وزیر کی حبیس که کارتا که یه حکم اینتا HIV گه یه این لگا چوگه. ارده ده ایو و عیگلین تو نکلی ما کلمار میان. sabab taarday inta badan wacyigelinta loo siinayo waxa weeyaan ardayd maadaama ay tamaan ay dhalinyarayeen in ay ugu yaraan wacyiga ay ogaadaan wacyiga caadi ah xaqiiqda ka jira waa in ay ogaadaan weeyaan marka kulankeenu saaka waa wacyigelinta kullay wiilka agaasinka ay nisiinayo wacyigelinta lagama marmayo waa in la joogteeyo xiliye badan oo kala duugan sidan oo kale 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ay nagu filan 20 daqiiqo ama klaaskeena xisada u dambeeya baan qaadano ama klaaskeena markuu dhamaado baan qaadane وعيقلين تهدي كدي ولا شوكتين دونا. مركا كلن كأنه حكس هبسين جاي إن وعيقلين جود أضل كاس عطاء كيرة. سي جود تو ديجان كاس عطاء كيرة. مركا وعيقلين تها ديجان كاس عطاء قريب كتاعي ثانينا. مركا كلي حنون كنا وانوجنا هيو وضن كواجور أدبو فا في كيري. حتى وحوجا. إنه سيد هرير نعم أيا ما درك تاي كيرة. لكن على ما ديس مركا استمدام علار من جسكين. وين وعيقلين كلا دوجان ما درك تاي أرضي ذا يجوبا وحبرشة ذا لقى بلابا الله سيو. si guud dadkii igu horeeyay baa soo sheegay ujeedada iyo waxa ay tahay waxaan waa wacyigelin wax cusuba hadda cusuba hadda joogto ho jiro wax laga baqayaas maadaama uu jirin laakiin mar walba waa in la xusuusiyo umbay qayb ka tahay markaas waad ogtihiin cudurkani marxaladaha iyo heerka uu soo maray kulli maqalbayna ugu tahay badana dadka arkayna kulliyada way iska jiraan dadana arkayna way iska jiraa marka waxaan u qaadanay qorshayaal ah in meelaha la isugu yimaado sida tacliinta ama waxbarashooyinka meelaha la isugu yimaado kulliyadaha inay tahay meelaha ugu haboon ee wacyigelintan iyo fariimahan loo marin karo bulshada gaar ahaan dadkan ku jira da'da afar ilaa tan ilaa afartan iyo afar inta u dhaxayso da'da xilligaas awoodda u leh in ay wacyigana qaataan cudurkan kalena uu caqabadiisa daba wato in iyagana ay qayb ka ahaadaan cudurkan saan ognahay waa cudur si guud dunida ku faafay waa cudur badana aan dawadiisii lagula tacaali lahaa aan jirin وعذر باهن إن لجت حدره وعذر باهن إن قفك ومر والبا إسكور هيو جارهان حلي قد قال يرني ماذا اللي قلت شرتوا حلي هذا حاس حاس جاء وهو نقول يهين دل يرادو وحاك الله يذا مهين إنه ما دام بولش مسلنا عنا هاي إن المر والبا عن إيمان كينا يمتق أنا عن كتب أغنى وحش رعدو أقصها هاي marka waxa inta badan lagu kaada qaaday waa waxyaalahan anshaxumada boqolkiiba 95 in ka badan waxyaalaha
لو كلا قادو قيب كيها وحن أنشح مذا اللي رادو أما اللي رادو قلم ذا حاران تا هدان لنا عكلا ودقنو مركا وحير يدنا تشرتا قرشيال كلا فربضان يو قابب كلا اللي سوق قد بين كارو قابب كام حاكم ذا من حسين عدن شكالتي في تكتجا gudoomiyaha maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Jawhar Jawhar ayaa ku taala meel wabigu ku daaco xilliyada ay roobabka xoog leh daayaan waxay saameyn ku yeeshaan dadka deegaanka iyo waliba beerleyda hadaba Xafsa Maxamed ayaa warbixin ka haysa gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macan Cabdulle iyo wafdu hoggaaminayo ayaa maanta tagay biixireenka Zaabuun ee dhacdoolaadka magaalada Jawhar ee gobolka Shabeelaha Dhexe Maxamuud Macan Cabdulle ayaa warbixin ka dhigaystay gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Dhexe ahna duqa magaalada Jawhar Axmed Mayre Makran iyo masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle وسير كارمها جدها دولت جبلات كهير شبيلة عبد الرحمن داهر جورة وسير كحجان كوزارة دجرجار كيا مسؤولين كلا أيا قيب كأها كرمير كقدومية هيا د صدمة أبي حيران كزابون قام هينا أنا وهذا استعماله طبعا دولت حل داري وحكي كم غناري صاحب ده وحنا كنت تاس إن ليش قيوا يا أدي جدي وحنا ربنا أمرك هدا هنا إسكاشنو هدانا هالدولت ده حق هي د صدمة وعن كده ده اللي دورنا هدي إلى هيدا هذا إن واحد لقى قبته وبيجا أو مرة وكيف فتها لقى قبته أو ملك أبا عن إن الدياري أو بيا لوكا يشلقى قبته دور ده بدن واكاشن دورنا طبعا حوجنا وقت شرينا ومدى الصوماليات إن يود حالا أروسطة أو يسكت ديار جرودو أو أي واحد يصدق كده كي هروا كيف يعني هاي واقع قوم بدني هاي مركا وحن يسكت ده اللي دورنا إن أنا أردان تاسع عن قادنا أو نكشقينه تاجر أبا عن هاي دولت هرشب وحي ديارتها قرب استاق عد كستو شقاس القبنيسو ايو كالنت ديني كاقادتو مركا آدة دوما حسنتهاي معدة بعد مارتي سوق قارتي نسيتك ماان تلا عد سبون عتمدان مركا واحان تجيلهين ديكو مارتو سيتك ايو فدرال كبا ان ارنكا عن مارتي آدي آد قعوين لوقيس مركا كالنتان ان لهلو واح لوقا بحيو حتى قلبك مركي واح لبحايا لان لكينو وقريها واوينو كالي ويش سيدي ويش وكالين لهلو عند رومارت انت اللي يسوي حلو جيدها سمكة كبحية وحنا لا هي الواحد اللي كبحية ما شاء الله انت جي ماذا بالدوسة الوجيدة وح كلا اللي كبحية اللي ما له وح عن جاري سنة ما جرت قدومي محمود معن عبد الله أي شيء إن شعب كسومالي هذه الدولة فدرال ك يعد ولي بقى عنك جيسن كرتا يدب وضيع ترتبي حرينك أي شيء إنه وجد بيصير له هجاجيو imekana ay noogna dhanka iyo mareekanka raayo cusub raayo aruurun cusub aan idaahday oo ay dhawaan sameeyay jaamacadda Houston 414 taariikhiyan ayaa la iska soo saaray madaxweynayaashii mareekanka taariikh ahaan madaxweynihii ugu fiicnaa iyo waliba madaxweynihii ugu liitay marka laga hadlayo dhinaca wax qabadka qiimeynta cusub oo la soo saaray 2024 ayaa daaha ka qaaday madaxweynihii labaad ee Mareykanka Abraham Lincoln ayaa isagu liiska koobaad galay halka madaxweyne Trump uu isagu galay liiska halka ugu hooseeya madaxweynaha xilligan jooga Biden ayaa galay kaalinta 14aad qiimeyntan waxaa ka mid ahayd sida loo eegayay marxaladihii iyo waliba go'aannadii masiiriga ay madaxweynayaashaasi qaadanayeen dhinaca kale waxaa ka mid ah sida uu madaxweynayaashaasi ay ula shaqeynayeen xisbiyada siyaasadda iyo waliba Congresska Mareykanka Abraham Lincoln ayaa hoggaanka u haya liiska madaxweynayaashii ugu fiicnaa ee soo mara taariikhda Mareykanka sida uu muujiyay raayo aruurin la sameeyay sanadka 2024 taariikhyahanada ayaa lagu codsaday inay madaxweyne kasta siiyaan dhibca u dhexeeya eber ilaa iyo boqol Lincoln ayaa helay celcelis ahaan 59 dhibcood halka Franklin Roosevelt uu galay kaalinta labaad waxaana ku xiga madaxweynihii ugu horreeyay ee George Washington kaalinta afraad waxaa galay Theodore Roosevelt kaalinta shanaad waxaa ku jira Thomas Jefferson kaalinta lixaadna waxaa galay Harry Truman halka Barack Obama uu haysto kaalinta toddobaad madaxweynaha xilligan Biden ayaa isna galay kaalinta 14aad Trump ayaa galay halkii ugu hooseeya ee liiska qiimeynta madaxweynayaashii soo maray Mareykanka isagoo celcelis ahaan helay 12 dhibcood oo kaliya tan ayaa muujinaysa in dhibaatooyinka Trump wajahayo ay weli isoo tarayaan haddaba
وما حي سببتها دادك مرايكنكو ايقو تحقاليان لينكانو نواها مدحوينيه ايقو ويناي صومرا تاريخ دادالكو دا تاريخي يهانا دا ايا سيدو كلاشيقيا ان ابراهان لينكان لغو حصوصتو هقاميا قاتي قوانا سياسة ديد او مسيريا حل دالكي سوو قلقايب سنا سيدو كلاهالغان كي لغو حوري داد كمدو يووليبا سو افتري دي دقالكي سوكي ايا سيدو كلالوغو مهنقا تركيغا ايا كوكو الاستيتي چابين تدو لماد كي يغو حريسي اه ديارات عصريا تركيغا ايا بريهو دنبيسي حوچين اي سنا عادي سلين عاملة تريغا اي الوليبا دياراتها اندوليا هلاهين لنا عاكالانا تركيغو حاوسي وضاينو هرماريو تكنوليشي ديسا عصريغا واتن مركالي حفصة محمد سوچي ديسا دولادا تركيغا ايا كوكو الاستيتي دو لماد كي يغو حريي اي ديارات دقال او اه نوعا عصريغا اه او دل كاسي لغو سمييي oo loogu magacdaray kan waa natiijo kale oo xukuumadda Ankara ka gudubtay marka loo eego dhinaca soo saarka diyaaradaha militaryga diyaaradan waxa soo saartay shirkadda loo soo gaabiyo TAI ee sanadihii u dambeeyay ku dhaqaaqaysay hormarka la xiriira ka gungaarista in dalka Turkiga uu gacmihiisa ku sameeysan karo diyaarad waliba halka lacag badan uu ku bixin lahaa iibkeeda dad badan oo turkiga iyo ajaniib isugu jira ayaa ka falceliyay talaabadan oo markale indhaha ku soo jeedisay dalkan iyadoo ay suuragal tahay in ay ka iibsadaan wadamo kala duwan oo u baahan diyaaradaha casriga ah dalabaad kala duwan ayay durba xukuumadda Ankara u heleysa wax soo saarkeeda dhinaca tiknoolajiyada taasi oo ay horay u soo jiiteen diyaaradaha duuliyaha la'aanta ee bayraqaat iyo kuwa kale oo casri ah oo dalkaasi lagu farsameeyay dhinaca tiknoolajiyada ayuu Turkiga hormar muuqda ka sameeyay sanadihii u dambeeyay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ballan qaaday in uu dalkiisa u horseedi doono gaarista yoolka iyo himilooyinka muuqda baaritaan ay sameysay mareegta leedahay News Guard ayaa lagu ogaaday aan lagu soo bandhigay oo lagu soo bandhigaan idaahdo macluumaadka khaldan ayaa la sheegay in aaladda TikTok ay qayb ka tahay faafinta macluumaadka maran habaabinta boqolkiiba 20 muqaalada lagu faafiyo aaladdaasi ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa khalad ah ama la bunbuniyay TikTok oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa caqabado waaweyn kala kulmaysa xeerada dejiyasha iyo waliba madaxda wadamada reer galbeedka Trump iyo Biden ayaa iyagu hadaba ku soo rogay sharciyo adag oo dhinacaasi ku saabsan wadamada kale ee reer galbeedka Britain iyo wadamada kale ee Yurub ayaa iyaguna xayiraad ku soo rogay TikTok ayaa lagu eedeeyay inay xidhiidh la leedahay dalka Shiinaha dhinaca kale shirkadan ayaa iyadu iska fogaysay eedeymaha la xidhiidha inay u jaajusto Shiinaha Baaritaan ay sameysay mareegta News Guard oo ku takhasustay soo bandhigidda macluumaadka marin habaabinta ee nuxurka lagu daabaco barta Shiinaha ee TikTok ayaa lagu ogaaday in isticmaale kasta oo raadiya qayb gaar ah oo macluumaad uu heli doono muqaalo ka jawaabaya su'aalihiisa laakiin boqolkiiba 20 ay yihiin macluumaad maran habaabina sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay rubucii hore 2022kii Bitdanis oo ah shirkadda waalidka ee leh madasha TikTok ayaa meesha ka saartay in ka badan 102 milyan oo fiidiyo oo ah kuwa ku xadgudbay xeerka runnimada iyo daacadnimada TikTok waxay ku sheegtay boggeeda rasmiga ah inay barnaamijkeeda ay adeegsadaan in ka badan bilyan qof si ay u abuuraan macluumaad la wadaago oo iyagu xiisaynayaan shirkaddu waxay xaqiijisay in adeegsato siyaasad adag oo ka ilaalinaya bulshada ku xidhan macluumaadka maran habaabinta maadaama ay leedahay wadaaga khubarada iyo waliba barnaamij caalami ah oo hubinaya laakiin TikTok ma aanay ogeyn in dukumeenti ciwaankiisu yahay TikTok algo 102 oo ay qoreen kooxda injineerada ee shirkadda Beijing oo si cad u soo bixi doono sanadkii 2021kii qaawo muujinaya waxa shirkaddu aanay doonayn inay dadweynuhu ogaadaan afayeenka shirkadda Hillary ma aanay haysan wax kale oo aan ka ahayn inay xaqiijiso xaqiiqda dukumeentiga oo ay sheegtay in loo qoray si loogu sharxo shaqaalaha sida algorithmyada TikTok u shaqeeyaan haddaba sidee TikTok u faafisaa macluumaadka khaldan wabarada ayaa sheegaya inay jiraan laba shay oo muhiim oo gacan ka geysta faafinta macluumaadka maran habaabinta ee madasha TikTok midda koowaad ayay ku sheegeen algorithmyada labaadna waa dabeecadaha isticmaalayaasha iyo korjoogayaasha aan khibradda badan lahayn ee ku aadan hubinta macluumaadka iyo qiimeynta meelaha laga helo algorithmyada TikTok waxay fududeeyaan fidinta fiidiyowyada tanina waxay ogolaanaysaa in macluumaadka khaldan si ballaaran loo faafiyo
علم بارياش علم جايز كارسين تيها برقنا ذا برشدة عياش جيا إن قيمه هي وكم إذا تشيل كعصبة دل يرضى ما أنت يومي هنا عن مذا قارب ضن ويجا كم ذي هنا وحير هذه ريان على ده تلفون ذا عصر جاي كتشرنا على ده تيك توك لكن تاسمها شركة أوردن سيدا لقصو حكتي لحشا قاله أو تيك توغا يوالي با شركة دي دا والد كيبيت دانيس يا دوكومينتي دا يوالي با إسكارسين تا قودها أي دي با يكتما چالة دا فوربس إلاهاني واحاي داها كاقادا يان إن مركا لغو طرو غولانشيها الگوريثمكو إنو غواميو وحا فيرسكا قودعا شقالها تيك توغ يبيت دانيس سيدو قاله واحاي دورتان فيديو يغارا oo xoojinaya faafitaanka iyagoo isticmaalaya dhaqan gudaha looga yaqaan kuleelka warbixinta ay soo saartay majalada Forbes ayaa lagu sheegay in TikTok ay inta badan isticmaasho habka soo jiidashada iyadoo kor u qaadaysa tirada daawadayaasha fiidiyowyada qadarka macluumaadka khaldan ee ku faafa goobta TikTok iyo sahlanaanta helitaankeeda waa wax laga naxo gaar ahaan marka la tixgeliyo caanimada codsiga ee dhalinyarada sida uu qabo Stephen Brill aasaasaha bogga NewsGuard agaag daawadayaal warbixintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan warkii habeenimo internet u kulmayna sidaas iyo nabad gelyo.